السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كلن تي وناكسن داو ضياء الكسور دوادا مركلة بلدان ميديا يوراركي وقدم بيه ودن كايثوبيا سيجارة برنامج كنا نوحا كسو قادن دونا قار كميد وحابيه وقدم بيه مانتا كدعي ودن كايثوبيا يدقالدا iyo sidoo kale qayb kamida khudbada ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmad ee uu maanta ku fashiliyay dhamaan ciladihii iyo culaysyadii uu la kulmay tan iyo markii loo doortay xukunka ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia waxa uu ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia sheegay in uu dhibaatooyin kala duwan uu la kulmay intii uu joogay kursiga waa mid kamid ah sheekooyinka barnaamijkan ku soo qaadanayna balse inta ka horeysa dagaaladii ugu dambeeyay ee maanta iyo xaaladu halka ay marayso dawladda deegaanka Tigray iyo dawladda dhexe dagaalka u dhaxaya ayaa wali sii socda magaalada Makale oo ay dhawaan sheegeen in ay isaga bixeen xogaga Tigray dawladduna sheegtay inay la wareegeen ayaan wax dhibi ka jirin laakiin magaalooyin aan ka fogeyn ayay dagaalo xoog badan maanta ka dhacan halkaas oo ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa maamulka Tigray ay halkaas weyn isugu hardiyeen madaxweynaha dawladda deegaanka Tigray oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan isdhiibi doonin waxa uu beeniyay warar badan oo sheegaya in uu isdhiibay oo South Sudan uu u baxsaday wuxuu sheegay in dagaalka ku jira balse xilligan uu san baxsan meel uu baxsadan aysan jirin maadaama shacabkiisu dhibaatooyin kala duwan la gaarsiinay waa sida hadalka uu dhigay waxa uu Debreson sheegay in dagaalku uu ka socdo meelaan ka fogeyn magaalada Makale halkaasna ay ka sii wadi doonaan dagaalka inta ay cadawga iska dhicinayaan sida uu isagu hadalka u dhigay sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia hayaan iyadu si toos ah uga hadlin arrimahan iyo waxaabihii ugu dambeeyay ee maanta halkaas ka dhacay inta badan diirada waxay maanta warbaahinta wadanka Ethiopia u saaran tahay khudbadii ra'iisul wasaare Abiy Axmad uu jeediyay mid kamid ah ciidamada ama hoggaanka ciidamada ayaa waxa uu sheegay in dhamaan masuuliyiinta TPLF ay soo qaban doonaan iyagoo ka teenadeysan sida hadalka u dhigay waxa uu sheegay inay wali ku daba jiraan ayna doonayaan in ay soo qabqabtaan iyaga oo ka teenaysan maxkamadna loo horgeyn doono sida hadalka u dhigay waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada xooga dalka Ethiopia ee federaalku ay guulo waaweyn gaareen ayna ka guuleysteen cadawgooda waa sida uu isagu hadalka u dhigay sidoo kale waxa wadanka Ethiopia iyo qaybo badan oo kamid wadankaasiba aad moodaa in uu afkiina juuqna gabay markii oo dagaaladu ay guuleysteen sida ay dawladda federaalka sheegtay waxa uu ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmad Cali oo khudbada dheer maanta baarlamaanka wadanka Ethiopia u jeedinayay uu ka hadlay qaybteedii ama qayb kamidana aad haduu rabbi raalli ka noqdo iyo waxaabihii uu sida goonida ula kulmay ra'iisul wasaaruhu aan idiin soo gudbin doono balse qaybtan ayaa waxaan idinku soo gudbin doonaa qayb kamid ah khudbadahaasi gaar ahaan qaybtii uu kaga hadlayay intii uu xukunka yimid iyo maalmihii uu xukunka ku cusbaa iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay iyo sida aan loo doonin isbeddelka wadanka Ethiopia isbeddelkii dhacay sidoo kale dagaalada Soomaalida iyo canfarta u dhaxaysa ayuu kaga hadlay qodobadaas ayaan ku soo qaadayna ama ka soo qaadayna qayb kamid ah khudbadiisa waxa kale oo qaybta xigta aad ku maqli doontaan Soomaaliya waxaabihii uu kaga hadlay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Ethiopia oo ka hor hadlaya baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay xilka iyo waajibaadka ay dadka shacabka ee wadanka Ethiopia u dhiibteen in uu yahay mid uu fahansan yahay guntigana uu naysha isaga dhigi doono si uu shaqooyinkaasi u qabto waxaana ku fadhiyay boos aanan awoodin in aan naftayda iyo qoyskayga ku difaaco ama guud ahaan wadanka Ethiopia waa sida uu hadalka u dhigay maalintii la ii magacaabay ilaaladii saddex kamida ayaa layga reebay oo xafiiska sirdoonku ay dhaheen madaxtooyada la geli maysid shaqsiga aan naftiisa iyo qoyskiisa amnigiisa sugi karin ayaad idinkuna leedihiin muxuu waajibaadka ku saaran iyo shaqada aad hayso iyo weliba sida aad wax u qabanayso maxay tahay dadka shacabka Ethiopia waxay ugu eedeynayeen in aan jilicsanahay in dawladda aan dhaqaajin lahay laakiin waxyaabaha soo dhan waxaan idiin sheegayaa in amniga gurigeyga iyo naftayda aan ilaalin waayay ilaa oo markii dambe ay waxyaabo kala duwan dhaceen maxay ahaayeen waxyaabaha si dhacay xafiiska furaha kooxdan sirdoonka ayaa gacanta ku haysay xilliga ay rabaan ayay galayeen iyaga oo xilliga ay doonaan xiranhayay guriga
sidoo kale to waxa uu sheegay in uu san raisul wasaare Abiy Axmad uu san waxyaabo badan sameyn karin oo la xiriira dhaqdhaqaaq iyo inuu madaxtooyada lafteeda xitaa u dhaqdhaqaaqay kala duwan ka sameeyo cidaan raba xafiiskayga ugu ma yeedhi karin dadka la magacaabo waxba kama bedeli karin kaamirado iyo wax ku xiran ma aanan garanaynin xitaa kuma hadli karin telefoonka caadiga maadaama layga soo horeeyay laygana dambeeyay xafiiska iska daaye gurigeyga xitaa iyagu gacanta ugu jiray xilligay rabaan way iga furayeen marka ay rabaan way igu xareynayeen banaanka madaxtooyada iyo barandada in aan gaado maysan iyo ogolayn amniga dalka daaye amnigeyga iyo midka qoyskeyga ma awoodin in aan xaqiijiyo oo aan ka shaqeeyo ayuu yiri ra'iisul wasaare Abiy Axmad qoyskeygii ayaan dibadda u diray markaasna waxaan u diyaar garoobayay sidii aan isu badbaadin lahaa sirdoonka dalku igama amar qaadan jirin meelaha qaarna inaan booqdo ayay ii diidi jireen iyaga oo i cabsi gelinaya dadka ila jooga iyo sidoo kale to qaar ka mid ah dadka madaxtooyada soo booqda ayay dhihi jireen meelaha aadina hadhaqaaqina go'aamada qaarkood iyaga ayaaba gaari jiray anigu nin awood laba ma ahayn sidoo kale to meelaha qaar marka aan weydiistay inaan booqdo way ii diidi jireen Abiy Axmad waxa uu sheegay in silsilado xiriirsan ay ka shaqeyn jireen isku dhufashada qoomiyadaha dalka mar uu ka hadlay colaadda canfarta iyo soomaalida waxa uu sheegay in uu la kulmay ama uu u yeeray madaxweynayaasha deegaanada canfarta iyo soomaalida waxa uuna sheegay in madaxweynaha canfartu uu u sheegay war uu aad uga yaabay kaasi oo ah dagaalkana ugub ku ahaa oo ahaa in habeenkii la isdiriro iyo kuwa dad afduuban in ay ka qayb yihiin dagaalka wuxuuna xusay in ay maalintaasi kadib ciidankii meesha joogay ka qaadeen maadaama ay ka qayb qaadanayeen halkaasii dagaaladii ka socday maalinkaas wixii ka dambeeyay ayuu sheegay inuu xaalku isbedelay canfarta iyo Soomaaliduna ay dhibaatadii ka dhaxtaagneyd ay soo afjardantay inkasta oo maalmihii ugu dambeeyay xitaa dagaalada halkaas ka socdeen laakiin ra'iisul wasaaruhu guulo in laga gaaray ayuu sheegay Abiy Axmad ayaa sheegay in ay damceen in ciidamada waqooyi laga wareejiyo gantaalada balse ay ku adkaatay maadaama ay isku xinaayeen TPLF oo sidoo kale uu sheegay in waxyaabo badan oo waddanka ka jiray ay doonayeen in aan aniguna maqaarsaar ahaado ama aan iska jooga xafiiska iyaguna ay igu maamulaan oo halkaas ay shaqadooda ka sii wadaan waa sida uu ra'iisul wasaare Abiy Axmad uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa waxa uu calaacal xoog badan ka muujiyay xaaladda waddanka Ethiopia xilligii uu imanayay iyo guud ahaan waxyaabihii uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmad xiriirka wadamada dariska ayuu ka hadlay waxa uuna sheegay waddanka Ethiopia in aan xilligan loo tilmaami doonin diblomaasiyad iyo waxyaabo la xiriira oo uu ku sheegay in ay iyagu arrimahaasi dhamaan ka dharagsan yihiin hadaba qaybta dambe ayaan ku soo qaadan doonaa iyadana sheeka arintaasi la xiriirtaa.